adeerkayga raad jaamaca u geesi baa tahay gobonimana waan kugu ogaa gebi ahaanteede laaskii gariir baa ka baxay gubashadeedii hooyooyinkeennii goblame gacanta fiicnaaye gacal iyo xigaal baa isdilay kugu gadaanaaye gurmadyada daraawiishta iyo guutadiyo laantu garbahaaga iyo wax noqdeen go iyo qaydkiiye midna kaama go'o oo adaa gaar u maamule eh gogol labada ugu baaqadaan gooni ku faray muusow adeer gacaliyow gabaygu waa dayne gantaalkiiyo rasaasta bulshada lagu garaacaayo ee gobanadii labada dhinac xaadku guranaayo go'aankaaga nabad ugu abuur galowgu firleey dagaal geeri mooye runtii guula curin waaye waa lagu gadoodaa colaad loo gabraarsadaye gabannada abtiga loo yuhuu gadob u keenaaye gabdhihii la kala qabi jiraa gacan la saaraaye gunnimaa ileen laga dhaxlaa gegi colaadeede si kastaba garowshiiyo bixi goohu dami waaye.